Hadi kaç sen. Sen ama daha güçlü. Hep dönde bir daha. Hem bana sabah koşuyor. Sabah kemaz gel gel yay. Gel gel sen yasada kaç. Salaan kadib een halkaan een digsiga godod ee general arays oo soo maray marxalada kala duwan kuwaas ay ka mid yihiin tababarada oo qaatay iyo intay ku jireen ayagoo muddo adag ay een oo soo maray xaaladaas oo hadda ku dambeysay guul aad u jeedaan een sida ciidanka ay ka aragteen waxay barteen iyo tacliintoodana waa horteen ay la fadhiyaan aad iyo aad mahadaas waxaa iskale mar labaad macalimiintii igula garanaysaa hawshaas ila soo gabagabaysay mar labaadii mar saddexaad oogu mahadnaqayaa waxaa kaloo jira tababarka wuxuu socday ilaa lixdaa bilood tababarka qaybihiisa kala duwan hadday tahay qaabka taatikaalka qaabka hubka qaabka ilaadkuulayahay guura socodka ama commandoska ama handi signalka loo yaqaano arrin weyn oo ku weyn guud ahaan gobolka mudug shacabkiisa maamulkiisa ciidankiisa iyo bulshadiisa rayidka intaba waa maalin aynu gaarnay mid ka mid a hiigsiyadii dowladda puntland ay lahayd oo ahayd dib u dhiska ciidamada daraawiishta gaar ahaan qaybta lixdamaad oo ducfadii hadda labaad ay kasoo baxayso ducfadii koowaad oo abqaala kasoo baxday oo gobolka mudug ahayd tani waa tii labaad weeye waxaan rajaynaynaa in kuwo kalena ay soo baxaan haddii ilaahidmo maadaama lagu jiro xilli baahi badan loo qabo
in ciidamo muwaadiniin ah oo wadaniyiin ah oo dalka iyo dadka difaaca la helo sida sheekh cabdiraxmaan noo sheegayna lagu soo duulay guud ahaan soomaaliya gaar ahaan puntland oo cadow argagixiso iyo mid nabadiida iyo mid dowladnimadiida intuba ay jiraan waxaan leenahay muwaadiniinta maanta ka qalanjabiya dugsigan hawl badan baa u taalla oo sugidda xuduudaha puntland iyo gudaha amniga gudaha labadaba dadkii gudan lahaana maanta halkaanay joogaan waxaa runtii na qancisay dowlatuska quruxda badan iyo xirfadda la idin baray oo aad soo bandhigteen waxaan leenahay hawlka madaalooyin weli waa hogadii dhididka maalinta tababarka daata wuxuu difaac u yahay dhiig daadan lahaa maalinta dagaalka rag badan oo aan aqaano oo ka mid ah ciidanka waxay iska bedeleen sidii hore aan ku aqaan jiray iyadoo midabkoodii iyo miisaankoodii intaba isdhimay halkaa waxaa ka muuqata inaad soo marteen tababar runtii la taaban karo oo aan odhan karno wuxuu wax ka bedeli doonaa anshixinnii wuxuu wax ka bedeli doonaa xirfadiinni ciidannimo shalaan kadib maantay waa maalin weyn soomaaliyana ku weyn waa 12 abriil maalinta asaaska ciidamada qaranka puntland ku weyn oo aan tababarka usoo xirayno dafcaddii lixaad ee ciidamada daraawiishta qaybta lixdamaad waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya afka gobolka guddigan isku dhafka ciidamada oo dib u habaynta ciidamada iyo tababarkooda waqtiga adag geliyey oo muddada hadda badan ka shaqaynayay oo aan dareemayo aan ogahay caqabadaha ay soo xalliyeen oo waaweynaayo na soo maray aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa runtii mana ilaawi doono haddaanu nahay madaxda iyo shacabka gobolka mudug guddigii dib u habaynta ciidamada oo madaxda ka ahaa wasiirka maaliyadda xasan shire afgaal mahadcelin kadib maantay waa maalin weyn sidaan horey ba u sheegay laakiin waxaan aada uga xumahay maanta waxaa ku dhex jirta wax aan isleeyahay soomaaliya waxay usoo jiidi doonaan burbur oo khiyaamo qaran ah oo hadday maanta arrintaasi dhacdo soomaaliya meeshii laga keenay laga dooni doono meel ka fog laakiin waxaa ilaahay mahadiisa annagu qayb ka noqon mayna haddaan puntland nahay bari baanu ka nahay maanta waxaa loo yeeray oo 12 abriil lagu aadiyey maalin tababarka ciidamada baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday 7-20 diseembar sanadkii lasoo dhaafay waxay mido kordhin la rabaa in ay u sameeyaan iyagoo waqtigoodii dhammaaday madaxda waqtigeedu dhammaaday oo ugu dambeeyey madaxweynuhu oo 2 Febraayo uu dhammaaday waxayna rabaan inay yidhaahdaan dalka waxaanu samaynaynaa mudo kordhin guddiga doorashooyinkaanu ku celinaynaa inay shaqada sii wadaan oo doorasho gaarsiiyaan guddiga doorashooyinka laftiisa dadku inay ogaadaan baa la rabaa waqtigiisu wuxuu ku egyahay bisha 7-aad ee sanadkan hadda aan ku jirno 2022 inaga xigto waxaad moodaa marka waxay asaaseen wax la yidhahdo shirki siyaasadeed yacnii wax aan asal lahayn ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wamasalu kalimatun khabiisatun ka shajaratin khabiisatun ijdishat min fawqi alardi maa lahaa min qaraar wax aan qaraar lahayn oo meel ay cuskadaan lahayn oo sharciyad haysan oo waxaan sharciyad haysan loo celinayo baa halkaa ka soo bixi doona cid alla ciddii waxaas ka qayb noqotana waxaanu leenahay waxaad ka qayb noqoteen shirki siyaasadeed iyo waxaan xalaal lahayn ummadda soomaalida waxaan uga digaynaa waxaas inaan ka qayb noqon intaas waxaan uga gudbayaa arrintaas murugadale oo aanaadka uga xumaaday oo xalay markaan fariinta baarlamaanka arkay aanaad uga xumaaday tiimka hadda mooshinka wadana waa aqaanaayo waa tiimka hadda weligoodba ninka hadba madaxda ah oo meeshaa jooga wuxuu isagu rabay usoo qoraan marka arrintaas waa ka digtoonaanaynaa dadka soomaaliyeedna waa uga digaynaa maantay waa maalin weyn waxaynu joognaa xiritaanka dufcaddii lixaad ee dib u habaynta ciidanka daraawiishta waana dufcaddii labaad ee qaybta lixdanaad ee gobolka mudug tababarka loogu xiro aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciidanka maanta la hor fadhiya oo muddo 6 bilood oo tababarka dhammaystay tababarkaasi wuxuu daba joogaa siyaasaddii dowladda puntland ee uu hoggaaminayo madaxweyne saciid cabdulaahi deni ee ahayd in dib u habayn lagu sameeyo ciidanka daraawiishta dib u habayntaasoo ujeedadeedu tahay
يكون لغة ذو أقونتا يتجد عيدك الدراويشتا إلا يسكن لفوح عيدك الدراويشتا ولقى قذبوه عيدا مدي عطوية دي جرر كهاية قابلات كأسما إسنا صدح عندي مهبين لقسما يسمها عيدك إيوه قدمايشتي إن عيدك كل لغة ذو نرشو ذا حق مشاركة يحق الراشنك يحق الدريال كعافماتك هذه يا أدبان وارنتاس وقبول يسني مددي هدى عن ودني دفع عدي اللحاد وهي الدفع عدى تلي ماها أوكلية إن هوشاسي كسرعة عيدة كدراويشت بحديثة هوشاسي وحي كسرعة عيدة كبوليسكا ودفع عدي صدحاد هدى توبر كجدوخ وحي كلو كسرعة عيدة ماذا بيه سفتا يا بي ام بي اف تو يا غدا مالو وبتوبر كلو خيرو وا برنامج دولته بوتسلان شور دكتي انان عيدمده لو سي ودي كاري قابكي هوراي اي او جيرين هذه ااد بالرنتا او غولايسناي وجيدده او وين او كدبايسا ديبو حبينتاسي وها ويه ان دلكينا اي امه دلكا سومالييد او دن لو هلو عيدك دفاع لها انغو عندنا عدو كمانهن عندنا ويرر كمانهن لكن ديار واحد قلناه وقطوا برانينا إنا دالك يجد دافعنوه وعن الله لعدي صغر درهيشته أنو كدافعنوه أرين تاسا أقوين عدو أقوه الرئيسي ده حتى قدوميها قبل كشيغا يينا وحوى ينمكا أرقق حسادة أخ وبرنا يستيب بيك مسلمين ته bishii soo qaadayno bari galeena waan bilaha ay ugu daran yihiin oo dadka Soomaan dhigooda ay xalaalaysteen waxa weeye cadawga ugu horeeya anaga ka weeye anagu cadaw kaleeto oo hadda aanu hayna ma jiddo waxa weeye umada Soomaaliyeed meel ay joogtaba nabad iyo walaalnimo iyo darisnimo iyo Soomaalinimo baan ku dhaqmayna waxaan diyaar u nahay inaannu cadawgaas dalkayaga ka xoreyno inaannu iska daafacno cadawgaas muslimnimadii inkiray Soomaalnimadii inkiray bini'aadnimadii inkiray ayaan la dagaalamayna waa maalin weyn waa 12kii Abriil waa maalintii la dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed waa maalintii difaac adag yeelatay ciidan ka xoog dalka Soomaaliyeed waxa la dhisay 12kii Abriil waxa la dhisay 3 bilood ka hor intaan dalka gobolnimadiisa uu soo qaadan 2 Luulyo 26kii Juunyo 2 Luulyo 3 bilood ka hor baa ciidan ka xoog dalka Soomaaliyeed la dhisay waxa la loo dhisay wax kale ma hayne inay dawladda Urdunka daafacaan waxaana hubaa inay ku guuleysteen anigoo ku hadlaya magaca ciidanka daraa daawish tabutlan waxaan maanta halkan hanbaliyo iyo bogaadin uga dilaya saraakiisha jannada saraakiisha saraakiil xideenka alif leeyda iyo dableeyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxaan leeyahay sanad guurada saraakiisha iyo koowaad sanad guuradeeda kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo guul aad u soo hoydaan umada Soomaaliyeed meel ay joogtaba ilaahay ay ku guuleeyo shaqadeena taxanaha iyagii farxadeed ee muddo dheer soo socday maantayna waxaan joognaa dugsiga General Arays ee deegaanka godad ku yaala waxa quruxda badan oo in wada daawanaynay ee soo bandhigeen ciidamadii tababarka qaadanayay waxa ay ka mid tahay ee waxyaabaha aan joogtada kala kulanno dugsiyada aanu xireenno waxa ka muuqatay ciidanka xirfad iyo tababar dhameystiran waxa ka muuqatay diyaar garow ay u diyaar garowayeen cadawga inay cagta mariyaan oo ay burburiyaan waxaad aragtaan oo idiin wada muuqda gaadiidkii gaashaamana ee ciidamadu ku hoggaan lahaayeen oo dhameystiran Ilaahay subxaanahu wa ta'ala baa mahadda iska leh marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan munaasabada tan uga faa'iideysto umada Islaamka meel kasta ay joogtaan ugu hanbaliyeeyo bisha Ramadaan ee taagan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan weydiinsanaynaa inay inoogu bilaato wanaag iyo khayr iyo cibaado wanaagsan inooguna dhamaato cibaado wanaagsan iyo Allah subhanahu wa ta'ala inagu intaynu hadda jirro uga dhawaanay
waxaan sidoo kale munaasabadan iyadana aan hambalyada uga faa'iideysanaya maanta oo ah 12 April oo ah maalintii ciidamada xoogga Soomaaliyeed la aasaasay 60 sano ka hor. waxaad moodaa maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin mudan in la isu hambalyeeyo, waa maalin mudan in farxadda laga wada qaybgalo iyo dabaaldega. General Yasin hambalyadii uu diray waa la wadaagaa dhammaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay kaga nool yihiin Soomaaliya, iyaga iyo qoysaskoodiiba waxaan u leenahay hambalyo ku waara, hambalyo ku noolaada. intii dhimatayna waxaan u leenahay Allah subxaanahu wa tacaala fasiixa jannaadkiisa ha geeyo. waxaan rabaa munaasabada tan aynu joogno inaan kelmada ka iraahdo ku aadan ujeedka ciidanka kan loo asaasay, dib habaynta loogu sameeyey, isku dhafka loogu sameeyey, qaybtood faracelinta loogu sameeyey, qaybtoodna ciidan cusub oo tababar qaadanaya ay u ahaayeen. qodob baan rabaa inaan ka iraahdo. waxaan kaloo iyadana aan rabaa inaan qodob ka iraahdo xaaladda guud ee uu dalku ku sugan yahay Soomaaliya guud ahaan, iyo maraaxisha aynu marayno, iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. waxaan rabaa iyadana inaan kelmad ka iraahdo. marka aan ku hormaro dibuliska iyo dubaabaynta ciidamada lagu wado oo aan 12 joogin sida uu janaanku tilmaamay ay ka wada qayb qaadan doonaan dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, qayb walba oo ay ka kooban yihiin ay mari doonaan tababarka, qayb badanna ay martay, inta u dhimanina ay mari doonaan, hal ujeed baa laga leeyahay. ujeedka laga leeyahay oo ay ku soo wada ururaysa waxay tahay dalkani inuu yeesho ciidan la yaqaano tiradooda iyo tayadooda ku filan ujeedkii loo asaasay oo loo dhisay. wax kale oo looga gol leeyahay ma jiraan. ujeedku waa intaa. ciidankaasi waa inay noqdaan ciidan hadday tahay tababar iyo hadday tahay tiro iyo hadday tahay agab intaba ku filan inay waajibkooda gudan karaan, oo meel kasta oo maanta looga baahdo inay waajibkooda ka gutaan ka gudan kara u diyaarsan. hadday tahay Puntland gudaheeda, hadday Puntland ku filaadaan oo ay noqoto Soomaaliya qaybaheeda kale inaynu kala qayb qaadano difaaca lagula jiro iyo dagaalka lagula jiro argagixisada, waxaa la rabaa ciidankaasi inay gudan karaan. waad ogtihiin oo xilligan aynu haddeer marayno waa xilliga ugu adag oo ay argagixisadu uga faa'iidaysato inay dadka Islaamka ku dhibaateeyaan, baynamaa dadka Islaamka ahna ay u diyaar garoobayaan xilliga ugu khuduuca badan oo Allah ugu dhawaashaha badan oo qofku cibaadada isu diyaarinayo, maruu sooman yahay, maruu tukanayo taraawix iyo tahajud, iyo maruu sadaqa la baxayo, kii awoodi kara ma garanaysaa intaa ka badan oo wanaaga samaynayo, iyagana waxay u diyaarsan yihiin oo ay u taagan yihiin dadka Islaamka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala u dhawaashihiisa ku mashquulsan inay dhibaateeyaan oo ay kaga faa'iideystaan cibaadada ay ku jiraan. ciidanku meel walba uu joogo oo ay ka mid yihiin kuwan hortayada fadhiya oo tababarka usoo xirmanayo, waxaa la rabaa arrintaa inay si dhiifoon oo dhammaystiran uga diyaar garoobaan. god walba oo uu cadowgu ku jirana waxaa la rabaa in loogu tago dadkan iyo dalkan idinka idinku hurtaan. intaa aad arkaysaan oo aan halkan ka soo qayb gashay oo dhallinyaro iyo gabdho ah iyo inta maqanba, waxa ay ku jiifaan waa tuutaha aa wadataan iyo qoriga aa wadataan. waxaa la rabaa jawaabta aad bixinaysaan inay noqoto jawaabtii saxda ahayd oo laydinka sugayay. waana hubnaa in aad ku filantihiin cadowgu inuu meelaha uu mar soo dhuumaalaysto, inuu gaatin uu dhibaato ku geysta mooye, inaysan idiin bareeri karin oo idin hor fadhiisan karin, marag ilaahay baanu ka nahay. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa waqti aan dheerayn deegaanadan inay noqon doonaan deegaano ka caagan oo saafi ka ah oo aysan ku noolayn argagixiso iyo cid argagixiso la shaqaysa, kadibna waxaynu waddanka oo dhan qayb ka noqon doonaa sidii looga nadiifin lahaa Soomaaliya oo dhan argagixisada. taa iyada intaasaan ka iri, waxaan uga gudbayaa arrinta Soomaaliya. waxa ayaan darro ah oo arrin aad iyo aad looga calool xumaada ah maantay oo aynu u dabaaldegayno 12 April 60 sano kadib ciidamadii Soomaaliya oo ahaan jiray libaaxyada Afrika, oo ahaan jiray ciidamo caalamka oo dhan ay qireen inay yihiin ciidamo dhisan oo dhammaystiran. hadduu burburkii inagu dhacay oo dib loo yagleelay oo dib la isugu ururiyey inay maantay xukuumadda waqtigeedu dhammaaday oo horjoogaha u yahay mudane ninka la yiraahdo Farmaajo, inay maanta ciidamadii kaga mashquuliyeen difaaci ay dadka ugu jireen, argagixisadii ay la dirirayeen,
ujeedkii loo asaasay inay kaga mashquuliyeen inay kula diriraan Soomaali kale oo masaarix iyo dano dadka u hayay inay maamuladii kula diriraan inay magaranaysaa meelihii loogu talagalay inay difaaca ka galaan oo ergaxisada kagala diriraan inay ka qaadaan inay kula diriraan musharrixiintii inay guryaha ugu daataan mudaaharaadkii silmiga ahaa ee socday inay dadka ku laayaan oo ku dhibaateeyaan arrintaa waa arrin tacsi ah oo aad looga calool xumaado maanta waxaynu u fadhinnay ciidamada dib loo dhisay oo ka faa'iidaystay deeqihii Soomaaliya magacii Soomaaliya lagu soo qaatay ama ha noqdeen deeqo tababar ah ama ha noqdeen deeqo agab ah ama ha noqdeen deeqo dhaqaale ah in dib loogu celiyo ciidamada qayb kasta oo Soomaaliya ka midana ay deeqahaas iyo tababarada iyo dhaqaalahaasi u gaaro kadibna hal inagoo ah aynu dalka difaaciisa ka xoraynta argagixisada iyo midnimadii Soomaaliyeed aynu kaga wada shaqayno arrintaasi ma suuroobin dhowr golo aan ka hadlayna waa ka sheegay arrintaa inaysan suuragelin ayaan darana ay tahay laakiin waxaanu rajaynaynaa ilaahay idankii xukuumadda iman doonta inay noqoto xukuumad intaa garata Soomaali dib u midaysa ciidamadii qaranka dib u midaysa ciidan kasta oo Soomaaliyeed deegaankuu doona ha joogee garowsata inay yihiin ciidan Soomaaliyeed waajibna uu ka saaran yahay waxaan ay gacanta ku hayaan inay qayb ku leeyihiin arrinta haddeer uusan yara ka sanqariyey oo ah in dib loo ururinayo xildhibaanadii oo laga shaqaynayo in la kordhiyo muddada arrintaa waa arrin sharci darro hadday dhacdo sida raggii ugu horreeyay sheegeen maanta dhowr arrimood oo farxad ah baa isku lansaday farxadda koowaad waxa weeye in bishii barakaysnay oo ummadda islaamku ku ducaysan jirtay ilaah ugu shaana gaarsiiye ay noo dhalanayso ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaas inay noqoto inay soomaali u noqoto bil isfaham iyo naxariis iyo cibaado ay ku gaaraan oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalo acmaasha ummadda muslimiinta iyo ummadda soomaaliyeed iyo ummadda mudlaanintaba farxadda labaad waxa weeye waa maalintii la asaasay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sidii hadda jaranku tariyuhu sheegay waxay ahayd abril 12-1960-kii waxaa marka koowaad farxad iyo hambalyo u diraynaa dhammaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed meel alla ay joogaan iyaga iyo xaasaskooda waxaan kaloo hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed oo ah ummadda ay tiir dhexaadka u yihiin ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed intaa markaan labada hambalyo dirno hambalyada saddexaad waxa weeye in maanta aan u xirayno ciidamadii godad oo ka tirsanaa qaybta lixdanaad ee ciidamada daraawiishta puntland oo maanta iskuulka jenaraal carays aan ugu xirayno dafcadoodii jenaraal carays allah u naxariisto ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigiisa inuu dhaafo ilaahay waxaan ka baryaynaa kitaabkiisa midigta inuu ka siiyo waa taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka daraawiishta puntland waa aasaasayaashii ciidanka daraawiishta puntland dhinacayga waxaa jooga yaasiin iyo axmed iyo rag kale laakiin wuxuu ahaa taliyihii taliya kurigeenkiina waa yaasiin iyo cabdisalaam cabdishiray ahaayeen wuu mudnaa in iskuulkan iyo iskuullo badan loogu magacdaro wuu mudnaa inay ummadda reer puntland soo qaado magaciisa sheegtana waa mudnaa marka ilaahay waxaan uga baryaynaa jenaraal calays dembigiisa inuu dhaafo intaa markaan dhammayno ciidanka halkan loogu xirayo tababarka wuxuu daba socdaa reformkii ciidamada puntland qaybaha ay doonaan ha ahaadeen buu daba socdaa waxaa ujeedkiisu ahaa in la helo ciidan tiro iyo tayo ku filan difaaca dalka iyo dadka reer puntland tababarkani wuxuu ahaa tababar socday oo ka socday afar iskuul haddana ka socda kana socon doona waxaan rabaa dhowr qodob saddex qodob keliya inaan ku soo koobo warkayga qodob waxa weeye ciidanka iyo tababarkiisa iyo ujeedadii laga lahaa iyo waxa ay noqonaysa marka dambe qodobna waxa weeye marxaladda waddanku hadda taagan yahay oo hadda saaxiibadii iga horreeyey ay ka hadleen qodobna haddii ciidanka tababarka la sameeyo maxay tahay waxa ku xiga oo ciidanka xaggiisa xuquuqaha imaanaya sidaan hore u sheegay ciidanka tababarkiisa waxa weeye in la helo dowladdan markay cusbayd oo la bilaabay madaxweynaha hadda aytan khudbadiisi waa dhegaysanayseen aan daaranay waxay ahayd ujeedooyinkii ugu horreeyey
in ciidamada la tayeeyo dhaqaalahana la tayeeyo maaliyadda labadaasi waa ugu horreeya dimuqraadiyayntii oo inaynu xisbiyo u gudubnana way ku jirdeen qodobkaasaa la wadaa oo hadafkiisu ahaa in ciidamada la tayeeyo markii ciidanka tababarkiisa la dhammaystiro maxaa markaa waajib noqonaya waxaa waajib noqonaya in xuquuqiisa la hagaajiyo sidaan hadda ka hor soo sheegnay maanta laga bilaabo ciidankan bishii hadda aan ku jirno soo dhaafnay ciidankan mushaharkiisu wuxuu noqday boqolkiiba saddex boqol in saddex jibaaray buu noqday wuxuu noqday raashinkiisii isagana inta kale laga dhigay wuxuu noqday in agabkiisii ciidanka iyo diyaargarowgiisii wuxuu ugu baahnaa ama qalab ciidan ha ahaato ama iyaga abkooda ha ahaadeen in la diyaariyey wuxuu kaloo helay in la ilaaliyey xuquuqdiisii caafimaadka oo askarigu uu helayo xuquuq ku filan oo caafimaad mar walba waa sheegaa waxaa tababar aan samaynayno waxaa xuquuqaha ciidamada iyo shaqaalaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada aan kor u qaadayno haba yaraatee wax ay ku darsatay dowladda federaalka soomaaliya ma jirto mar walba waa sheegaa iskutashi shacabka reer buntland oo shacab karaamaysan ah bixintooda canshuurta baynu ku tashanaynaa markii intaa la sameeyo askariga xuquuqihiisii oo dhan la kor loo qaado askariga markaa waxaa laga rabaa waajibaadkiisii waajibaadka ugu horreeya muxuu yahay hadda waxa weeye sidaan hadda sheegayna shareecada islaamka ama dadka islaamku bisha rabadaan markay soo socoto way ducaystaan ilaahu nagaasi bay dhahaan waa bil barakaysan oo dembidhaaf iyo raxmad iyo maqfiro la sheegay tobanka beri oo suxiga inay yihiin nimanka argagixisada ah bishaasi waa bisha dhiigga islaamka ay bannaystaan qof sooman oo ilaahay yidhi qofka sooma aniga ayaa abaalmarintiisa leh abaalmarintiisuna waa janno waayo qofkaasi inuu biyihii ka soomay inuu cuntadii ka soomay inuu waxyaabihii macaasidaha ka soomay ilaahay keliya baa og haddaa halkan ka laabto oo biyo cabbo oo dhaho waa soomanahay allabes baa iyo way ka duwan tahay cibaadaadka kale bisha sidaasa waxay bannaysteen dhiiggii dadka waxaan rabaa ciidamadu inay diyaar u yihiin la dagaalanka argagixisada waa qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan ciidamadan iyo ciidamada kale dhammaantood waxaan rabaa inay waajib u yihiin inay diyaar u yihiin meel kasta oo lagu arko in ay buntland lid ku yihiin ama soomaaliyaba ciidamakaas nabadiidka ahi inay diyaar u yihiin in ciidamadaasi ay tagaan waxaa kaloo la rabaa askarigu lix bilood ka bacdi inuu ka duwanaado wixii hore u ahaa ama dishibiliinka iyo akhlaaqaadka ha noqoto ama ha noqoto tababarka iyo aqoonta waa inuu ka duwan yahay markuu xeradan soo galay waa inuu ka duwan yahay waan waraysanay hadda ka hor ciidamo ugu horreeyey oo aan tababarka gelinay oo aada u diiday tababarka markii dambe oo ay ka soo baxeen tababarkii baan waraysanay waxay dhaheen bayna samaa'i wal ardi baan isku jirnay markii aan tababarka gelaynay iyo maanta waxaa la rabaa bayna samaa'i wal ardi inay isku jidhaan subaxii halkaan aad soo gelayseen iyo saaka oo aad lix bilood tababar gasheen taasaa la rabaa waxaa kaloo la rabaa shacabka soomaaliyeed ama shacabka puntland inaad u tihiin dad rixin ah oo iyaga ilaalinaya markii waajibaad iyo shaqooyin magaalada idinka diro cadowga soomaaliyeed iyo cadowga diintana aad ku tihiin wax adag oo aan u naxariisan qodobkaasaa laydinka rabaa intaa markaan idhaahdo waxaan rabaa kelmad inaan ka dhaho waxaa hadda xamar ka socda xamar waxaa ka socda dowladdii rayidka soomaaliya iyada oo dowlad dimuqraadiyada oo la doorto baa inqilaab dhacay ciidamaa inqilaabay ciidamadii inqilaabay soomaaliya meeshay ku dambaysiiyeen waa garanaysaa waxay ku dambaysiiyeen burbur iyo kala irdhow iyo dagaal sokeeye iyo soomaaliya inay kala carardho ilaa maalintii dowladdaasi dhacday kadib dowladdii cali mahdi allah unaxariistay wixii loo gaaray soomaaliya waa laysu soo celinayay saakay dib u curatay inqilaabkii iyo ciidamadii xoogga in dalkii mar labaad lagu qabsan karo iyadoo soomaaliya maanta aad og tihiin innagu buntland baan nahay 12 sanaan soo shaqaynaynay ciidamaan leenahay dowlad baan leenahay bangiyaan leenahay kala amarqaadashaan leenahay mushaaraa bixinaan leenahay dowladaha kale xubnaha ka ah soomaaliyana waa sidaas dowlad federaal oo soomaaliya baana la qaatay saakaa dib waxaa loo celinayaa in laysxoogo oo la yidhaahdo ciidankii la dhisay oo weliba
aan shilimaadkii Soomaaliya inta badan lagu dhisina dad walaalaheena oo internationalka ahi ay inoo dhiseen in saaka dalka la yidhaaha waa lagu inqilaabaya ma rabaa in la ysku cabriyo. waxaad ka warhaysaan maalintii xukunka lagu wareejiyey madaxweynihii hore xilkiisuu dhammaaday maxaa cabdulaahi farmaajo labadiisa dhinac waxaa ka tagnaa xasan sheekh iyo sheekh shariif labaduba gacanta korbaysa ugu taageen labaduba xulkay ku kala wareegeenay waxaasi waxay ahayd in soomaali la isu socodiyo oo la soo dunto saaka waxay maraysaa soomaali inay kala tagto saddex qodob baan u sheegaynaa dadka soomaalida oo na maqlaya horta puntland kama mid noqonaysa burburka soomaaliya puntland mar walba waxay u taagnaanaysaa difaaca iyo midnimada iyo isuguruunta soomaaliya ka mid noqon mayso waxaa maanta xamar ka socda puntland ka mid noqon mayso kow kama raalli noqon doonto oo raalli kama ahaan doonto xukun la xoogay in soomaaliya lagu xukumo waa garanaysaan in xukun la xoogay oo soomaaliya lagu xukumay reer puntland wuxuu ku sameeyey waa garanaysaan way joogaan before intaa 78 79 wixii gobollada puntland ka dhici jiray waa garanaysaan oo gacanka ku sameeyey ma aanaan raadin ee waxaan doonanay soomaali waad ogtihiin waa ka warhaysaaniin dagaalkaa wixii galay inaan kulmis aadnay oo itoobiya galnay kumayaal kun oo wiil baa ina kaga soo dhintay iyadoo sharafta iyo cirdiga iyo nolosha dadkan la ilaalinayo baa waxaa u nafwaayay rag aad u fara badan waa ka warhaysaani saaka in lagu celiyo meeshii ay joogtay puntland raalli ka noqon mayso puntland raalli ka noqon mayso haddii la helo soomaali midaysan haddii la helo soomaali midaysan oo iswadata oo israbta sidaan hormuud u ahayn odayaal u ahayn baa u ahaanaynaa haddii la waayo soomaali midaysan oo laysku dayo in la ysxoogo puntland lama xoogi karo meesheeday joogaysaa soomaali bay sugaysaa midni bay sugaysaa inta la helayo dad soomaaliyood oo israacsanna waxay taagnaanaysaa meeshii ay raadinaysa oo soomaalinimo ahayd maanta waxaa ka socda baarlamaanka soomaaliya oo wakhtigiisii dhammaaday soomaaliya maanta ma anfici karo nimanka hadda waxaa samaynayaa dadka reer xamar jooga way yaqaanaa finla soomaaliya way yaqaanaa hoos haddii loo dego jidka wadnuhu intuu taagan yahay jidka wadnuhu intuu jiro waa la yaqaanaa wallaahi wasiir iyo madaxweyne iyo madaxweyne baarlamaan jidka wadnaha tegi kara inusan jirin iska daa bakaaraha iyo jidka soddonka iyo sanca iyo madiine iyo xoor sidaa haddii loo dego oo sidaa jidadka looga dego ama ha ahaadeen kii dabka ama ha ahaadeen kii sayidka ama ha ahaadeen kii shaqaalaha kuu doona haado oo dhinaca wadnaha la aado cid aadi kadhaa ma jidho halkaa lama tegi karo ninka halkaa aan tegi karin madaxtooyada dhexdeedana ay ciidamada yunisom walaalaha inoo yimo ay ilaaliyaan oo rabo saaka soomaali inuu xoog ku aado waxaan leenahay waa waali cusub dekedda iyo aeroboorka waxaa inoo haya niman sheeyaa baa inoo haya niman walaalaheena oo dadkii inoo soo gurmado internationalka baa inoo haya ciidan soomaaliyeed ciidamada hadda la diyaarinayo baa ugu horeeya waxaa kaloo idiin sheegayaa haddii macnaha ay leedahay diktaatoriyo waa soo marnay saakana taan aan la socono waa tan eritereya ka jidha eritereya tan ka socota baa soomaaliya la rabaa in laga wadayo bal goorma annaga yaa seerta fawarka isku nimi goormaa annagu isku dhaqan noqonnay goormaa isku dabeecad noqonnay goormaa in ummad la laayo oo la xasuuqo oo la xukumo goormaa annagu gaarnay annaga waa soomaaliya waxaa soo marnay kacaankii baa sameeyey qabaalkii isleynayey baa dagaalkii dhacay waxa hadda waa ka soo gudubnay waxaan ummadda soomaaliyeed u sheegaynaa inay meel uga soo wada jeestaan sharci darrada hadda ka socoto xamar iyagana waxaan u sheegaynaa wax soconaya maaha wallaahi baysan socon karin bilaahi baysan socon karin tullaahi baysan socon karin soomaaliya maanta inaysan qoonayso inaysan socon karin ma socon karto inay kala googoodo aa burburisaan keliya unbaa wadaanin saaka puntland oo 21 jirtay xoog baa idinku qabsanayaa ma dhici karto maana soconayso iyadoo aan ciidamadaan lahayn iyadoo aan dhaqaale haysan iyadoo oo meel cidla ah bay dhici weyday maanta ma dhacayso way dhici weyday kacaankii ka xoog badnaa oo ka xoog badnaa bay ka diideen saaka meel cidlaa ka yeelmayaanin intaa waxaan leenahay ama fahan ama ha fahmi ama fahan ama ha fahmi halkaasay taagan tahay wax kalena waa idiin sheegayaa soomaali inagu waxaan ku qabnay inaynu raadinno halkaanay fadhiyaan maalintii horena abqaale waa ka sheegay ciidankii 1600 ahaa ugu horreeyay cabdulaahi yuusuf allah u naxariiste soomaali ku raadinayay oo halkan ka baxay dhinacyada inay fadhiyaan halkaasna waa ku jiraani halkaasaan soomaali ka raadinayna intaa in la eg oo magaca soomaalinimo ah maahee wax kale kuma helin.
ciidamada u jeedaan, tuugtaha u jeedaan, raashinka u jeedaan, mushaarka u jeedaan, tiilkada u jeedaan, dhammaantood dowladda federaalka Soomaaliya waxba kuma leh. Waa canshuurtii ummadda Soomaaliya Puntland laga ururiyey. Sida annagoo u qanacsan oo ku qanacsan inaan Soomaali keliya iska nahay magaca, haddana saaka in lays yiraahdo waa la ysxoogayaa oo baarlamaan jahadiid haddaa maqashid iyaga ah nin ku noqon waayo gobolku ka yimi oo qancin waayey dadkiisii oo dadkiisii cod ka soo waayey oo aan helay inuu cod helayn og inuu saaka yidhaahdo laba sano idinku darsanayo waa idaag fadhiya kala ma dhacayso. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ogaato burburkii kacaanku meeshu Soomaaliya geeyey, burburkii qabaailka iyo isdilku meeshu Soomaaliya geeyey. Innaga galmudug waa dhinacayna ka xigta walaalaana isku cadow baa nahay. Shalay waxaan la shiraynay oo la fadhinay wasiirka xugeenka maaliyadda iyo qolyahoodii maaliyadda oo aan canshuuraha inaan midayno ka wada hadlaynay. Cadowgana saasaa u midaysan yihiin. Haddii saaka xabadi ka dhacdo halkaanay joogaan nimankii nabadiidka, hadday dhacdo ciidamadeennu waa gelayaan, kuwa galmudna waa gelayaan. In labada qolo la isku diro oo dowladaha walaalaha la isku diro oo problem laga shaqaysiiyo oo ciidamo waxay yihiin aan la aqoon la yidhaah waddanka la keenaya oo mar labaad qabaa'ilkii Soomaaliyeed la isku diro halkaasuu maraya.